kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada channelka Salma Vlog and Entertainment. haddaan nagu cusub tahay subscribe dheh oo qaybta gaduudan ku dhufo isla markaana furo meesha gambaleelka ah si aad noola socoto oo aan muuqaalada aan soo gelin doono ay kuugu soo hordhacaan insha Allah. wuxuuna ku saabsan yahay xubinta ma ogtahay. waa hubaal in dadka badankooda ay jeclaan lahaayeen helitaanka dhaqaale aysan dhib badan u marin. haddana waxaa dadka lagu ibtileeyay raadinta lacagtaas iyo dhaqaale ka badan noloshaada oo aad heshid in dhib badan aad kala kulmi karto. heerka waxbarashada qofka uu ka gaaro marka laga soo tago haddana waxaa jirta in dad badan oo wax bartay ay haddana aysan haysan goob ay ka shaqaystaan ama dhaqaale ay ku abuuri karaan. Jeff Bezos waa ninka ugu taajirsan koonkan aynu ku noolnahay. dhaqaalihiisu marka la eego waa kan ugu badan ee lacag haysta ama maalqabeenka dunida ugu lacagta badana. waxa uu hogaamiyaa mid ka mid ah shirkadaha ugu guulaha badan dunida oo dhan, waana shirkadda Amazon oo alaabaha iibisa si online. ma ahan buunbuunin in la dhaho shirkadaas tiknoolajiyadda ma guulaysan lahayn haddii aysan ahayn dadaalka adag ee uu ku bixiyey Jeff Bezos. in shirkadan ahayd baqaaro loo bedelo mid wax walba iibisa waxay u baahan tahay maskax badan, qorsheyn la xiriirta in qatar loo bareero iyo hal abuur dheeraada. Jeff Bezos maalqabeenka ugu taajirsan dunida ayaa higsigiisa kuma koobnayn la leeyahay Keliya hal abuurka ganacsi ee waxa ay ahayd mid ku saabsan waxyaabihii uu daneynayay. su'aashu waxay tahay sidee uu ninkan horumarka intaas leey ku gaarsiiyey shirkadan. 10 qodob ayuu sameynayaa oo qof walba oo sameeyana uu rajo uga muujiyey in dhaqaale uu abuuri karo. waa midda koobaad, dhibaato kasta xal ay leedahay marka laga fakerayo hal abuurna aad la timaado. Jeff Bezos wuxuuna barayaa markii uu yaraa inuu aaminsanaa aragtida la xiriirta awoodda hal abuurka. waxa uu xilliyada xagaaga waqti la soo qaadan jiray awowgii oo ku noolaa tuulo yar oo ku taalla gobolka Texas ee dalka Mareykanka uu ka soo jeedo. 2 qofka macaamilka ayaa mar walba saxan sida uu leeyahay. Tom Albeck ayaa ku tilmaamay agaasimihii hore ee shirkadda Amazon Mr. Bezos mid u dhashay sida loola dhaqmo macaamiishiisa. qodobka 3 dib u laabo kadibna horay isu ballaari. wuxuu la jeedaa Jeff Bezos in qofka uu la yimaado aragtiyo dheeraada. Sunil Gupta oo ah macallin dhaqaalaha jaamacadda Harvard wax ka dhiga ayaa hal abuurka Amazon ku tilmaamay wax soo saar cusub iyo adeeg uu ku qeexay. qodobka 4 mar walba waa maalinta ugu horeysa. waxa uu la jeedaa in laga fakaro in maalintaas ay tahay maalintii kuugu horeysay ee shirkadda. taasi macnaheedu waxa uu yahay in mar walba la joogteeyo si loo wado baahida iyo oonka loo qabo hal abuurka dhanka guusha ganacsiga. qodobka 5 ka awood badi. Jeff Bezos meelaha uusan guulaha waaweyn ka gaarin waxaa ka mid ah in uu galay ganacsiga mobilada. si kastaba sida Bezos u aaminsan yahay in halista loo bareero waa mid aad u xoog badan, qofkana uu awoodiisa badiyo. 6 guuldarada waa wadada guusha. mashaariicda aysan ku muuqan natiijo wanaagsan ma ahan oo keliya mid qeexaya sida Bezos uu ugu bareerayo qatarta, balse waa mid muujinaysa go'aanka uu ka qaato guuldarada. 7 weligaa ha ka qoomamayn oo ha u shalaayin wax aad isku dayday oo aad ku guulaysan weysay. maalqabeenka dunida ugu taajirsan ayaa midda noogu macneynaya markaad ka fikirto waxyaabaha aad ka qoomamayn doonto marka aad gaarto da'da 80 sano jirka. waa waxyaabaha aanan weli samaynin. waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrintan, mana ahan wax fiican sida uu yidhi. 8 muuji fikirkaaga. ninka wax ka qoray Bezos wuxuu rumaysan yahay in madaxa shirkadda Amazon uusan dimuqraadiyadda aaminsanayn marka ay timaado go'aanka ugu dambeeya ee la qaato xilliyada la fadhiyo shirkadda golaha fulinta. 9 qayb ka noqo tartan. Bezos waxa uu tartan adag kula jiraa shirkado waaweyn oo dunida magac ku leh oo sidiisoo kale halgan badan ku jira, waxaana
uu tusaale u soo qaatay shirkadda tiknoolajiyadda ee Alexa la yiraahdo marka dadaalkaaga adoo badiyo ayaa haddana tartan lagu daraa. qodobka ugu dambeeya eeg mustaqbalka fog waxa uu sheegay Jeff Bezos in la qorsheysto ilaa waxyaabaha suuragalka ah ee mustaqbalka fog udub dhaxaadna u ah guusha iyo sida Bezos iyo Amazon tiisaba ay cirkaasi u gaareen. daawaday adigaba dadaal oo hal abuur leymow oo waxa suurtagal ah in aad guul ka gaari karto marka 1 iyo 2 iyo 3 oo aad guul dareysato tan afraad oo aad guulaysato ayaa kaaga wacan ee dadaalkaaga badi ayaan ku leenahay inaguna. waqtiga darkaysan inna lama hawlaan waxay wareega gudaana daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubinteennii ma ogtahay oo maanta aan ku soo qaadanay sida lacagta qofka ama dhaqaale uu ku samayn karo. waxaana uga hadlaynay waddadii guusha uu qaaday Jeff Bezos maalqabeenka ugu taajirsan dunida oo dhan. anigoo xasan xayi cabdullaahi ayaa soo jeedinayay xubintan ma ogtahay waxaad ka daawanayseen channelka Salama Vlog and Entertainment. inta aan dib dambe isku arki doono muuqaalkan oo kale sidaas iyo nabadgelyo.